السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا ونكسن صاحب يا الملك صاد جكتان يسول بعض نوم الله يسان كل أنت وعنا يسان عاد جسر دباتان برامج كا بندقة تدبات كا إيو سوماليا بندقة تدبات كا إيو سوماليا وبرامج تدبات لا أو تدبات كا هالمرات كدا بندون تان وربعين تسيتي كندا جي سدون تان وحان إذن كجسر قد بندون هادي ورب قدره قد بدي جوا وينا تدبات كا سد عاي إيو حيابي وقدم بيه سوماليا يسدو كل عالم كا تدبات كا نا برامج كا هادي آينو idan kugu soo gudbinay waqtiyada aad ku maqli doontaan kula daawad doontaan waxa qayb ka noqonaya oo aad ku dhigeysan doontaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya madani maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa wadanka qatar waxa uu kula kulmay dhigiisa wadankaasi amir abdi wa amir tamim oo isagu uu kala hadlay arimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xiriirka laba geesoodka ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo qatar qodobadeena kale waxa qayb ka noqonaya oo aan kugu soo baahin doonaa todobaadkan hadii uu rabo qadaro doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka soconaya dowlad goboleedyada dalka gaar ahaan laba dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulkaasi Galmudug gobolada Waqooyi kuraasta markaasi golaha shacabka ka galeena waxaa lagu dooranaya iyadana doorashadu ay ka socoto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka qodobada kale waxa qayb ka noqonaya saxbeyal amarro la duldhigay gudiga doorashooyinka heer federaal oo ku aadan kuwaasi in ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo loo xilsaaray sida uu ra'iisul wasaaraha sheegi doono arrimo dhowr ah oo kaga hadli doona waxaad sidoo kale maqli doontaan aan kugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena bandhigga todobaadka iyo Soomaaliya qodobada aad ku maqli doontaan na qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka qayb galay munaasabada xilalka ku kala wareegayay taliyahii asluubta iyo sidoo kale taliyaha cusub ee asluubta loo magacaabay dowlad goboleedkaasi Puntland qodobadaasi oo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan ee ku dhageysan doontaan ee ku soo dhawaada barnaamijkeena waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax xaga kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dahdo channel kene YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya marka la ismaqal wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabeynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya madani maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa wadanka qatar waxa uu kula kulmay amirka wadankaasi oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan mashruucyada horumarineed ee dowladda qatar ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya gaar ahaan wadooyinka dhismihiisa gaar ahaan kuwa xiriiriya muqdisho iyo afgooye balcad iyo jawhar oo dhismahooda hadda uu soconayo waxaa sidaasi oo kale madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo uga mahadceliyay amirka wadankaasi qatar amir tamim uu isagu kaga mahadceliyay xaaladaha kala duwan ee xilligan ka jira soomaaliya sida mugga leh ee dowladda qatar ay uga qayb qaadanayso dhismaha xarumaha dowladda iyo sidoo kale iskaashiga laba geesoodka ee labada dowladood ee soomaaliya iyo wadanka qatar waxaa sidaasi oo kale isagana amir tamim uu kaga mahadceliyay madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo garab istaagga dowladda ay markaasi iyo shacabka ay la garab taagan yihiin taageerada iyo ka wada shaqeynta dhinaca amniga nabadgelyada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha afayeenka madaxtooyada ana agaasimaar waafinta xiriirka warbaahinta cabdirashiid maxamed xaashe ayaa warbaahinta la hadlay waxaana uu ka warbixiyay waxyaabihii looga hadlay kulankaas oo sidoo kale madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo ay ku weelinayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo socdaal shaqo ku jooga dalkan qatar oo kulan la qaatay amiirka dowladda qatar شيخ تميم بن محمد الثاني مدحوينها إيو أميركو كلن كودن وحي اسكولا سو قادن دور الرماد أو أي كم ديهين سيدي كورلوغو قاد لها حريركا دبلوماسية دي كرد حيا صوماليا إيو قدر إيو سيدي لودر درقلين لها اسكاشيغا لبدا دل إيو لبدا شعب مدحوينها جمهوريادو وحو أميركا وغمهان نقاي دولدا قدر مشاريع دا وحكو أولكا ee ay ka fuliyeen dalkeena oo ay ugu horeeyaan mashruucda wadooyinka isku xiraya Muqdisho Afgooye Muqdisho Balcad iyo Jawhar kuwaas oo run ahaantii aad iyo aad u dhiri gelinaya dowladnimada Soomaaliya waxa sidoo kale ay dowladda qadar ka fulisay mashruuc wax ku ool leh oo wax weyn ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dowladnimada dalkeena amiirka dowladda qatar dhankiisa waxa uu uga mahadceliyay madaxweynaha jamhuuriyadda in uu ka soo qayb galay waqtigan
oo laga furayo dalkan qadar ciyaaraha koobka kubada cagta ee carabta oo maanta uu ka furmi doona dalkan qadar waxa sidoo kale oo amiirku oo dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ba ku bogaadiyay sida ay isugu duuban yihiin ugana shaqeynayaan horumarka dalkooda madaxweynaha jamhuuriyadda waxa kulankan ku weheliyay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Cabdi Saciid Muusa Cali iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada mudane Xamza Saciid Xamza iyo safiirkeena inoo fadhiya dalkan qadar danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Tano waad mahadsantihiin kor waxaan aad doonaa dhinaca magaalada Kismaayo hadii aynu eegno doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka soconaya meelo fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka gaar ahaan laba dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug gaar ahaan gobolada Waqooyi kuraas ka soo galaysa baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyagana way soo canayaan hase yeeshee Koonfur Galbeed iyo Galmudug hadii aynu eegno waa labada dowlad goboleed ee bilaabay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xilligan waxay wadaan sidii ay u soo dhameystiri lahaayeen xilibanada kale ee harsan maadaama magaaladooyinka Dhuuso Mareeb iyo Baydhabo lagu kala doortay xilibano ka soo kala gelaya labadaas dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug weli waxaa harsan laba magaalo oo doorashooyinkooda ay si markaasi habsame leh u bilaabi doonaan gaar ahaan Baraawe iyo sidoo kale Gaalkacyo oo ka mid ah dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug waana labada magaalo ay ku harsan yihiin kuraastooda gaar ahaan waxaa iyadana la filayaa in saacadaha soo aadan maalmaha soo aadan si rasmi ah ugu dhawaaqaan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo hadda labada dowlad goboleed ee markaasi doorashooyinkaasi ay ka socdaan qaybka dhinaca kale hadeenu eegno amarro kala duwan ayaa la dundhigay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed taasi oo ah inay ka shaqeeyaan waliba daadejiyaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilli caawishooyin kala duwan ay ka soo yeereen ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale beesha caalamka oo iyagana si weyn ula socota doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in marnaba aan laga yeeli doonin guddiga doorashooyinka heer federaal inay iyagu fahamsan yihiin inay ka amar qaataan madaxda dowlad goboleedyada dalka arintaasina sidaasi aysan ahayn waxaana uu sheegay in arintaasi ay tahay mid iyagu mas-uuliyadeeda ay qaadaan haddii ay dhacdo in kursi la boobo ama bulshada halkaas ku dhaqan kursi laga boobo waxaa sidaasi oo kale uu tilmaamay inay muhiim tahay inay guddiga ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa kuraas xalaal ah oo ay soo doortaan ergada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ergada ay soo xulayaan waxaana ay tilmaamay mar uu sii hadlayay in marnaba aan la aqbali doonin kuraas la hakiyo si arrintaasi looga fogaadana uu ku amray guddiga doorashooyinka inay ka fiirsadaan kursiga ay qabanayaan sidaas oo kalena lambarkiisa la raaciyo kursiga la dooranayo iyo cidda markaas iyadu dooranayso bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka hore waxaan salaamayaa dhammaan guddiyada kala duwan ee doorashooyinka haday ahaan leedahay heer federaal fiid haday ahaan leedahay heer goboleed Siid iyo guddiga xallinta khilaafaadka ama conflict resolution ka timka ah dhammaantii marka hore waan salaamayaa marka labaad waxaan rabaa halkan in aan uga bogaadiyo hambalyeen uga jeediyo dhammaan goobihii ay ka bilaabatay codbixintii iyo qabashadii doorashada aqalka hoose waa ku mahadsantihiin labada goobood oo bilowday saddexda goobood oo timka ay halkan ka fadhiyaan siidadkoodina waxaan farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan waa loo xayiran yahay dalka idinka ayuu idin fadhiyaa waxaa mas-uulka ah hawsha inay bilaabato waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed siiba siid waa inay hawshaas bilaabaan saddexda maamul ee ugu horreeya ka dhiman doorashada bilaabideeda saan la socotaan cabashaas soo yeertay waa nagu ceeb anigoo idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad alle idinku dhaariyey inaad hawsha doorashada aada u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan waana iga ballan qaadeen laakiin maantay labadii dowladood goboleed ee bilowday waxaa soo yeeray shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka ka soo yeeray daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aad qabateen waa run meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda cabashadii waa bilaabatay mana loo dul qaadan karo waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba eedeynta lagu eedeynaya inay guddiyada lumiyeen madax bannaanida maamulka doorashooyinka haddii la arkay kursi hebel oo loo diiday iyo kursi hebel
gudoodii odayaashoodii aysan meesha ka muuqan kalsoonida shacabka waa luminaysiin gudiyada waxaa isleedihiin dowlad goboleedka ayaa idin wato dowlad goboleedka ayaa idin soo saaray cid idin soo saaratay ama idin magacaawday ma jirto dekreetada ra-iisul wasaaraha ku soo baxdeen horta dhegtiina taas u furo marka ha luminina mar kale waa idinkugu soo celinayaa waa inaadan luminin kalsoonidii laydinku qabay sababtoo ah doorasho haddaysan kalsooni lahayn doorashadaas ma socon karto waxaan rabaa halkan kale in aan ka sheego wadashaqeyn la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta gudiyada labada heer ee doorashooyinka ee fiid iyo siid ama midda heer gobol ama midda heer federaalba wadashaqeyn xuma ayaa muuqatay si loo hagaajiyo hufnaanta doorashooyinka waxaa laydin farayaa in aad doorashada u qabataan sida ugu waafaqsan habraacyada doorashada qabashada doorashada golaha shacbiga waxaa si toosa uga mas-uul ah guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed waxa keliya oo ay la wadaagaan madaxda dowlad goboleedeeda ee madaxda ka ah madaxweyneyaasha waxa keliya oo ay la wadaagi karaan waa asteynta kuraasta haweenka iyo fududeynta arrimaha amniga doorashada iyo wixii dhaqaale ku saabsan oo markaas taagan haddii loo baahdo keliya ayay idinkaga baahan yihiin kama mas-uul ahan doorashada odayaasheeda dhaqanka inay soo xulaan kuwa bulshada arrimaha civil society-ga inay soo xulaan xaq uma lahan siidka ayaa ka mas-uulah saa darteed la socda guddi madax banaanaa tihiin cid idin maamusho oo aad kala tashan kartaan ma jirto waxaa korjoogtayn ku leh guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal kuraasta aysan hubin in shuruudaha doorashada la buuxiyey lama qaban karo dhegtiina fura ree siidow ama ree dowlad goboleed gudiyadow gudiyada heer federaal waxaa waajib ku ah inay hubiyaan waa hubin in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahaa oo ah in la buuxiyo shuruudaha in doorashada waxay ku bilaabataa diyaar garoowga in kuraasta nambarkeeda la dhejiyo oo hoobkeeda ama aqalka hoose lasoo dhejiyo markii lasoo dhejiyo siid waxay diyaarinayaan odayaashii iyo civil society-gii waxaana ka hubinaya oo okay ka saaraya guddiga doorashooyinka ee heer federaal waana inay u ogolaadaan shuruuddaas ah inay hubiyaan in shuruudaha lasoo buuxiyey haddaana lasoo buuxinna doorashadaas aqbal maahan dhegihiina fura waa in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan haddii sidaasi dhici weydo waxaa mas-uuliyadda qaadaya ciddii qaladkaasi samaysa haddii guddoomiyaha fiid uu daraadahay kursigaasi waa la hakiyey waxaa ceeb ah oo fool xumo ah in guddiga sid baydhabo guddigii federaalka loo dira halkaas iyo kii khilaafaadkaba ay ag istaagan yihiin iyagoo mooda inay dowlad goboleedka ay hoos tagaan ma hoos tagtiin hawsha idinkaa iska leh haddii hawsha la joojiyin waa inaad maqashaan dhagahana aada u furtaan guddiga hirgelinta doorashooyinka waa in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda ah korjoogtaynta hufnaanta doorashada kana qabtaan guddiyada maamulka doorashooyinka qaladaadka ay galaan waana in ay warbixin joogtaa usoo gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu tallaabo uga qaado ciddii musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu arko guddiga labada guddi ee fiid iyo siid wixii qalad ah ee dhaco ka hortaga wixii musuq maasuq oo ka hor imaanaya hufnaanta doorashada ka hortaga iisoo gudbiya cid idinku xadgudbi karta ma lahan guddiga xalinta khilaafaadkan rabaa ugu dambaysa inaan u sheego halkan guddiga xalinta khilaafaadka waa in ay shaqadooda dardar geliyaan xaqiijiyaan cadaalad si doorashadu u noqoto mid lagu kalsoonaan karo guddiga khilaafaadka waa inaad la socotaan waxa meesha ka dhacayo waxa lasoo gudbiyo waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badna tallaabo ah ka qaadaan sidaa darteed walaalayaal gudiyada waa idinkugu soo celiyo mar koowaad tababaraa laidin siiyey waa laidin aaminay waa idin dhaariyey haddana qaladaadka ummadda shacabka soomaaliya idin fiirsanayo sidaa darteed ergada soo xulideeda waxaa u madax bannaan waa idiin sheegayaa ergaa lasoo xulaya waxaa u madax bannaan caaqilada iyo labada xubnood ee bulshada rayidka ah doorka gudiyada aan idinkugu celiyo waa hubinta in shuruudaha ergada lasoo buuxiyey oo keliya maamulada madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada wax door ah
وحدور أكو مراهن صو حلدة إرجدة مركا لجيه نفرة ما أنت أرنتاس من الحساسية مريسة قف كأنا جدل وانك جدًا بيه واي وانك جدًا بيه نسينا واي قفك أن أركو يدو ور لقصة صار قفك لو كبينا حلايو ورخديه ظهورها وسوق عادته من مثل شو تاسع إدي شجع ذكرته حفيز ريزول زارا كسو بعدين شعب الصومالية ومضل قاضناي حكومة دي ذو مضل قاضناي سكوربشن إيوه هفنان الآن إني دورشة كل عضو وما سنتي وزارة عافيمات كحكومة فدرال كصومالية هي ومجال ذاك اسمه إيوه حرضو كملجار كاو دولة جولات كجبة لنا حاجة دا فرتي كلن لوجار يسنا إيوه حال ذا هكجرة دجانا دولة جبلات دي ذا جارهانا صفنا ككوفيد سجالي وطبعاً ومرحلة دي سدحات حل جن ذلك مركز الجلي وزير كوزارة داسي عافمات كحكومة الصومالية وزير فوزية بيكر نور يوفدي هو جامين يسيو جاري مجلة ده كسمايو أيها هل كاسك ده فري كلن كانوا حنك غيب جلي وزير ده دولة جبلة دي ده ذلك يوسيدو كلا تن حكومة فدر على الصومالية الرماها أبارها يا قب كأو حيابها كلا درات كأه اللوج دودي دانو مركي كلن كأي فرتي كدب وحاول بعدين الله هذا شيء وزير كوزارة داسي عافمات كحكومة ومدى فضل على كسوماليا وزير الفوزية أبي كرنور أو كور بحسي كولان كان إيو إنت وصعنا يو وليبا دي رد اللوغو ساري دونا وحياباها سيدا قوني أه لوغا هادي دونا أو أي شاكتين قيبا يكيين سفمركا كوفيد ساقال يطبان دمان تين وايدين ودى السلامي أقاسمي يا شكل الدوانة وزارة وزارة عافمات كمام القبلات كي فدرالك لطلياشن لجوغة damaantiin waa idin wada salaamay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiir Oakley wasiir ku xigeenka Dr. Ahmed agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jubaland iyo dhamaan wasaaradda caafimaadka Jubaland oo runtii waqti yar gudaheeda aad iyo aad noogu diyaarisay inuu noo qabsoomo shirkan wada tashiga ee ka dhacaya Jubaland magaalada Kismaayo waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo martida meeshan ee hoteelkan nagu qaabishay شقالها جود أهان صحافة ده كل ودلال إنسان أجريح سند الله إذا كسي آدا أمهد سنتين وزير أكل ما حد بلارن وحن أكن هاي ما بالقبلات كان حالة ده إمرجنسي إنه كجرو يدو قربة لسمعين هاي إن سان لو سوء دوين وأنا اللي إلوين عافمات كي ولي لقى حدلو ووحي رنتي شرف أه وطريق ده قليس ilaayna waxaan u rajaynaynaa umadeena meel alaala meeshii joogta dhibaatooyinka abaaraha iyo culada Ilaahay inuu ka qaado insha Allah ta'ala idinka soo sheegay muhiimadda shirkan uu leeyahay ee waxaan soo wada falqeynay lix biloodan kala maqneen haddana wadanka isagoo doorasho ku jira inaan wada fadhinno inteenan aan ka hadlayn caafimaadka wax iyadana aad iyo aad loo amaanay inay tahay waa idinku bogaadinayaa dhamaantii inta soo diyaarisa ka soo qayb galayaasha dhamaantiin shaqo fiican wada qabtay الحمد لله إلى جنو سهل سد حذان بري وحن سهلي دونا شانس وقت أن كفلن قينو وح الله لو حينو قبصومي وحيا لها نقدمه سدو شيء وزير أكل ما ها إسقاب قبسي كلا أرد دونان وحوا وحي ودقة جنة لأن كان وطنا ما ملك استمحى السرتوي وحيا لي أنت أن كما كلام قنن شك جري شقادة سيدة أسعطة محا سوكر دي محا وذي هكا جنكرنا واي ماها ماها محا حل إنان يعني أن قلاف أن حلنين ماها لكن سين هر أوذي كرنا وحفي عن أصمين كرنا مركا الحمد لله وحن رجينا يا مال انت أبضن بيسو سدحات إنان إن شاء الله تعالى إقو آما بضن وذا قادنو أنغو وحكو وذا بلناي شقادة قيب سني إسكور هاينو إسو محبونينا إنان كلتاكنو هدي الله إتمو مر لبعض يمر سدحات وزير أذيق إيه وزير كحيقين كي دمان وزارة دات مسؤول كتهين وواذا مهد سيهين madaxweena dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dini waxa uu ka qayb galay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen taliyaasha ciidamada asluubta taliyaha hore iyo taliyaha cusub ee dhiban uu u magacaabay taliska ciidanka asluubta dowlad goboleedka Puntland waxa uu halkaas ka jeediyay qodobad dhinacyo badan taabanaysa oo badnay tardaaran iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada asluubta dowlad goboleedkaas Puntland uu ku dhiirigelinaynaa si wadan howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkaas Puntland إيجانا تاريخ ذا جلا دولدان هادا وحي إن شاء الله انتي أنجوي شخصيات با بلاد اللسي شخصيات با قوة اللغو مقعاوي
taariikhdan sidaas lagu dhisa waana dhisi doonaa dadka waraagsan dadka xunna waxay tusaale u noqonaysaa inay in aadan oo dhan wuxuu jecelyahay inuu wanaagsanaado laakiin haddii uu waayo dhiirigelin mararka qaarkood uu iska xumaanaya wixii horeoo naga xumaaday waqtiga iyo duruufaha keenay dib ugu noqon mayno waxaan rabnaa inaan hore u socono inaan hore wada socono oo dadka reer Puntland ay noqdaan dad midaysan oo runtii midnimadooda iyo wanaagooda iyo doornimadooda ka shaqeeyo horumarka iyo isbeddelka iyo wanaagga Soomaaliyeedna qayb weyn ka qaata. Waxaad ogtihiin waxay Puntland hadda ka dhisan 1900-tii asluubta ee Soomaaliya 1900-tii ee booliska Soomaaliya xarumo kale oo Soomaaliya ka wada dhaxayna way ka dhismi doonaan kuwa iyadoo ay leedahay oo Puntland leebalana way yeelan doontaa kuwa isku dhex jira way yeelan doontaan hadda xabsigan iyo taliskana waa Puntland kuniyaduna waa Soomaali isku dhex dhisay wax ceebo ay leedahay male marka waa inaan isku dhex jirno waxeebolaag waa inaan kala aqoonsannaa maxaa Soomaali ah aan la wadaagnaa maxaa Puntland qaanuunka iyo sharciga dastuurka uu siinaya haddii waxaa saga khaldamaan ruuxadooda dadka madaxda ah horumarka dowladnimada federaalka ayaan rajaynaynaa naqs ku dhacaya marka waa inay isku dheelitiran tahay la ilaaliyaa sida constitutionka uu qabo stateka iyo xuquuqdiis labaadi gooba midda Soomaalidu ay wada leedahay iyo waajibka anaga na saaray insha allah waxaan rajaynayaa in arrimahaas ay lagu tababaro jiilka cusub ee mas-uuliyiinta dowladda ah oo ay noqoto casharada la bixinayo qaybo ka mid ah oo sarkaalku marka uu ka soo baxo kulliyadaha uu yahay nin shuruucda Soomaaliya iyo midka Puntland bay yaqaana iyo sida uu isu waafajinayo shuruucaha halka Jalaal Cabdullaahi wuxuu ka sheegay laba xeer oo ay ku dhisan tahay halka oo midna 2012-kii la soo saaray waa xeerka maxaabiista Puntland midna uu yiri waa law number 7 haddaan khaldanayn uu yiri waa xeerka maxaabiista Soomaaliya saas maayo ya sidaasaa la rabaa marka inay isugu xadfan yihiin oo ay u qoran yihiin dabcan waxa Soomaali standardka ka dhexeeya ama xabsiyaha noqoto ama booliis haatana waa ilaalinaynaa khusuusiyaadkeenana waa ilaalinaynaa oo Puntland shuruucdeeda ay qorayso haddii la marka aad baa u mahadsantihiin waxaan rajaynayaa horumarkaas iyo wanaaggaas aynu gaarnay inaan ilaashanno in wax la qabto way sahlan tahay laakiin in lagu hayo oo la ilaaliyaan aa adag si gaarana waan wada dardaarmi doonaa madaxda cusub inkastoo ay bilisi ahaayeen laakiin disciplinka ay hadda ku soo wareegeen waa ku cusub yahay marka iyagana waxaan kula dardaarmayaa sida dhaqanka ahaan jirta xilka anaa iriyaan ugula boodimay saddexda birooda ugu horeysa inay u daayaan dadkii yara oo waxbartaan iyaga ruuxadooda maxaa la disciplin cusub bay u yimaadeen
ومدحدي هروج جوكتي أي كقطان كمن قريان خاصة وحيابه وسابسن حبسيه إلى دقن كم حابس طبعا حق أمني إلى أنت يو خبرة ضوئي ودوادات سراكيلو يقارنا لكن لا دقن كم محبوس iyo dabeecadaha maxbuuska iyo dadka oo waliba ila dadka xiran dadkoodina iyaga si waa loola macaamilna dadka soo booqdaan waxba way jiranaya waa binaadam yar ku xareysan waxaan rajaynayaa saraakiishi shaqadaas u toobarnayna inay wixii ay arkaan xataa saraakiisha madaxda u ah inay ka khaldan tahay waxaan arkay mararba mid wareystaa waa amar diidahayo markaas wuxuu leeyahay sarkaalka madaxda ayaa waxaan ma yaqaano marka hadduusan aqoon ma amar diidaysaa mise waa u sheegaysaa هذا أمر جديد وأدم بسماء لكن هذا نسيت قلت هاي وحال رواه دو أركتيد إنه من أحد أبو خلدان تهينا إنا ترسيس لكن ترى ذا وإنا كلا دوانا تامرك أو أمر رأيه إيو مركا ترى ذا سينيس وحقك وسعيد عبد الله يديني مدحوناه دولة قبلة كبون تلان غبية دم برامج كها بندقة تضبات كا إيو سيدو كلا سوماليا يرسلسو كارني وربعين تستي قداني تاسين جعل نكوها كيو aniga umar guu haya barnaamijka soo saar halkan idin kala soo codsiinayay dhanka kaamirada iyo farsamada saaxiibkii maadaarkay ayaa ka qaabeynay inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana waxaan idin kaga tagayna saaxiibey la dabaadka xiga caafimaad waara waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto waxa caga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.